بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وثناء الله وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. بعد ذكر لما كسو قيب قالي ديال غروغا حفله ديال غروغا اوغاسكا لو سو دوينايو وعن كو سلام سلامت اسلامك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ساكو دور قبل نقبط عن جوجنا وعيل عيد وعمل تاريخ دير له كلهم كيقولوا ري لحد يا لبدي وماشي يقولوا الرئيسي او غلو والبا او جيب كان يمرضوا حينا هالشيء الجيل يكون قاعدين واي صورتي لك قاعد اقاركو تقولي هيا لا ماشي وماشاس مال تاريخ له ايتاي وحمانت نسو كل مي انا ودير جرو نسو دوينت وقاسك سمك يميسان له وحنا الى كرجينا سكرا مضله سو دوينت نوغو بلابطو نوغو دماتو وحنا اد وفرحسن هاي اننا اي مدغ او جوغ حلبانكا او اد وقت اي فكر اي مال او غليي ارينكا انو قبسومو اي اودياش دقنك يبر مدحوينه او ميلو بدن اسغي يمد سيده بلدوينه بولو برتو حمر دمانتو وخي اسو ديار غروبين ان متقانا اوغاسك سموغ يميسان لو سو دوي دلن يردا اودياشا انت كسو قيب كسو دن وحان اسكو بورينينا ان سيده لغو يقينه يبر مدحوينه او وناغ اهيد arrinkaani oo noogu qabsoomo noogu dhamaado insha Allahu ta'ala. Saas darteed waqtiga la joogo waa waqti hawshu bilow ay tahay, waqti ay ku soo caadi doontana ilaaha garanaya inaan laga caajisin rag iyo dumar dhexda loo xirto, xoogga aan saarno sidii nagula yaqiinay in mataqaana karaamadeena ay ku muuqato soo dhaweynta ugaaska insha Allahu ta'ala. arrinkaas dhammaanteen soo diyaar u baneen. haddana warka anu waa bilaabay khiyaarta kalaan rabaa inuu u baneeyo nin waliba ciise ka yiraahdo waxaan nagulani doona xildhibaanka insha Allahu ta'ala. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. acuudu billahi min ashaydaan rajiim. bismillaahi raxmaan raxiim. alxamdulilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin amaa bacdi. dhammaan waad salaama boqol toban iyo afarta salaanta islaamka, culummada, caamada, dhallinyarada, nabaddoonnada, xildhibaanada, waxaan ku salaamay salaanta islaamka. assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. bacda salaam waa aad aan ugu faraxsanahay inaan galabta jallaqsi imaado laygu sawiro ceelciid. waayo weligay ma imaan jallaq iyo ceelciid intaba. yabar madaxweynena waa ahay markaa meelaha joogna waxaa la leeyahay jallaqsi aan ku haddii la yiraah jallaqsina hadda maanta ii kow tahay haddii la idmo intaasaan jira ma imaan. marka waa salaama salaamta islaamka bacda salaam. waxaan maqli jiray haddii la imir reer hebel waa qaran, yabar madaxweyne waa qowmiyad. saaka markaan ceel baraf soo dhaafay boqol tilaabo beere haddii la yabar madaxweynaan la yiri beertaan yabar madaxweynaa leh. markaan joogo burikur oon dhaafay oo salsuul meesha la yiraahne geel yabar madaxweyne iyo beer yabar madaxweynaa ku yiri. marka yabar madaxweyne inuu qowmiyad yahay aan dadka u sheegaynaa una qabiil yar ahayn oo qabiil ugu tilmaami karin, intaasna dadka na dhegaysanaan u sheegaynaa. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. raxiim. alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala aalimiin. ilaaha mahad leh mahadda koowaad allah iska leh isagu kayna keenay deegaanka ceelciid oo qadiimi ah, tuulo qadiimiya ah oo haddii alla kuidmu qarniyaal soo jirtay. waxaan marka aan isugu nimid meeshan waxa weeye inaan soo dhoweyno ugaaskeenna ugaas yuusuf, ugaas xasan, ugaas khaliif, ugaas rooble oo aan ku soo dhoweyno deegaanka ceelciid gacmo furan aan ku soo dhoweyno. sidaasaan diyaar u nahay haddaan nahay beesha yabar madaxweyne meel kasta ay joogaanna waa isaga yimideen. hadday beledweyne tahay, hadday xamar tahay, hadday dibadda tahay, hadday dalka tahay, waa isaga yimaadeen. waxayna u diyaar garoobeen, ay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan ugaas yuusuf, ugaas xasan, ugaas khaliif, dhallinyarada, haweenka, culimmuuddiinka, xildhibaanada, odayaasha, dhammaantood waxay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan ugaas yuusuf, ugaas xasan, ugaas khaliif, ugaas rooble. waa soo dhoweynaynaa, diyaaraan u nahay, waana haddii alla kudmo waqtiga allaaliyo waqtigu yimaadaan sugu haynaa. وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد دمان أمدا هذا واحد جوجنا سوروين تيجي برضه حوينه هذا يحلبان تهاي هذا يهوين تهاي هذا علماء الدين تهاي هذا ورباهين تهاي مرعى حوالة يا أنت إسلام هنا لجرتبه وهم كسر وينينا
وحي تاريخه يوحي دعي هرال رجع هو جوهرمن أنا أقول هلا يوم أقع جودي جا سودويتا يرون الحوينة وحنو جيسيني نامركا ساعات أنا لقبي لابا يرون الحوينة إنه ودي أرجعه سودويتا وجاسكا وجاس يوسف وجاس حسن وجاس خليف إلهي أنا قال نبضة الله سبحانه كانوا أمتك نكستوا يبرو حينا أم بإسلامنا أو حوالنا وعلي رحني يكو كويال معهنا وأكو ولا لك كويال أنا قال حوالنا أم النشاء جمينه سجونه من النشاء جمينه نكستوا حوالنا جوجش وفرنت هاي وأنا سود وينينا وأنا ولا لك هاي نقف كستوا إسلام رجع يقدم بس سود وين تاس بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن سلام يا إن حلبان نذا نبضون نذا هواينك لان يرذا يجودهان تدوينا السوق يمد مدشان أو سو دوين تواجه سفرك إن سفرك من ماذا تواجه يوسف تواجه حسن أكسوا بلاده وقوي قبل كيران وحن جونا كافر قبل كيران ديجان كعيد الدك ماذا جلقسي وحن ربع مركا إن فرحدة إجا تم بدن إن قبل يجرو عن معلومات كهولنا كهولنا dabayga waxa si toos ah ugu luqeyd doonaa markuu ugaaska yimaado uu la yiraahdo hadda waxa rabaa erido ka koomay hor dhicis inaan sheego gabayga ciwaankiisa waxa la yiraahdaa dusho naga dharbaxdan rabnaa duco ugaasiid erayadiisu waxa ku bilaabanaa ugaasku dadkii naga horeey ee daacada ahaa duul lagii oodma bedelay oo dareen qabine dunyo iyo hadaad nagu ogey dalab la maalaayo deeq mareekan soo dhiibay baan sawir ku doonaay diif iyo waxa nagu habsaday daray reerkiye digrig iyo salaadii xaq iyo diinka ee behey iyagoo dul joogay haddana diin xumahay iimaanka dixdii hoose aan wali u daadagine dinbigiye waxa naga batay dhig la daadiye dilka aadmiga nooga fudu shaah la daadiye dusho naga dharbaxdan rabnaa duco ugaasiyada kabaygu waa 41 tudu insha Allahu barxadda ugaasku fadhiyo ayaan si toos uga luqey doonaa caafimaadkaaga waa muhiim inaad hesho dhaqtar khibrad sare leh ku soo dhawow Umma Hospital bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay waxaana kugu diyaar ah xarunteena caafimaad dhaqaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor waliba waxaana heegan ku ah dhakhtarada haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka dhakhtarka daaweynta qalliimada lafaha oo horey u soo fuliyay kiisas badan oo guuleystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn waa khabiir in badanna ku hawlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada horeyna u soo fuliyay qalliimo badan oo guuleystay dhakhtarka qalliimada guud iyo labiskoobiga dhakhtarka cudurrada guud oo ka daweynayo dhammaan xanuunada gudaha lehna khibrad aad u badan muddo badanna ku hawlanaa badbaadinta bulshadiisa haddaba iga hoob bishaaradan maalinta sabtida iyo maalinta khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan ka faa'iidayso fursadan oo hadda soo booqo khubaradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raali geliya naga soo wac ciwaanada shaashadda kaaga muuqda